بسم الله الرحمن الرحيم كلن طفى إلى جول ديال هكذا وهذا ورك التلفزيون كان قضى بدور كان كوينا ويبكم دها مدينة جمهورية فدرالك الصومالية ويبدأوا لدي الشعب كجبوتي كما هنجاي هالرواية وكياسوب بين مرتجلنتي شركة دنهليسية وكصومالي سوماليلان مدينة جمهورية فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماجة وقد كجدي شركة دنهليسية وكدولة فدرالك الصومالية يكتل مامتي maamuus ku walaalnimo ee ka dheehan wada hadalkii iyo himlada shacabka Soomaaliyeed iyo gaban horumarka nabadda iyo midnimada wayba madaxweynaha sumuujiyay fafaalada shacabkii dawladda Soomaaliya ku gaban gogoliya fideedii walaalnimo dalka Djibouti iyo shacabkii dawladaba maadaama ay baldahab ku jarta dawladda dhisowka dalkani garab surmookii shacabka Soomaaliyeed 20 sano ka hor yageeka oo kal reedan dalada garankii usbaaya Soomaaliya wayna la ka abuuray meeluna haduu roogna dalka Djibouti uu soo hogaamiyaha Ismaaciil Umar Geele kaasoo martigeliyay shirkiradan heliisiyo kinkuinaya Soomaaliland gobdi kaasoo dhaban ahaantii uu gogol anagdi dawladii ishiikii ee Soomaaliya geeka dhab ahaantii way taariikhda iyo qoradoonta abaalkii dawladda Djibouti dawladda Soomaaliya galle madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo garbooshay fadhiyaan gudoomiyaha golaha shacabka iyo sasokal ra'iisul wasaaraha dalka iyo wasiirro mas'uuliyiin kale oo heer garan ah ee la wadaagay madaxdii kulanka ku qayb galay iyo beela caalamka sida dawladda federaalka Soomaaliya ku go'aantantii wada hadal iyo miro dhaleeya la gala ama ku xalida dhibaatada iyo tabadaha ay walaalnimo Soomaaliland madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed wayba uu saxaragu ku gooyay dumartada ee degmada Xudur ee gobolka Bakool munaasabad la ka bogaadiyay mashaariicda horumarineed oo la ku furay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool yeelanka mahadnaqa madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdaasiis lafta garanyeelka gobolka Imeelasay mashaariicdan ka hormariyay adeegyada bulshada wayba ku mid tahay xarumo sida degmada maxkamadda suuqa hoole ee xarunta nabad sugid iyo goobo kale hana sahilugun iyo muhiim ah howlo gobolka Usahaya madaxweynaha wafdigu soo gaamay maalmoon ku sugnaan Xudur wayna kormeer iyo ka sameeyana mashaariicdii horumarineed oo lagu hirgeliyay beledkaasi wayna maamulku gobolka Bakool si weyn u sahandhawaay talaabada uu sagaadi maamulka Koonfur Galbeed iyo sagootin suubiyan madaxweynaha intii dareertay xafladda sagootintii wayba la ka amaanay walqabadka maamulka Koonfur Galbeed goonaha mashaariicda horumarineed ee lagu furay degmada Xudur oo madaxweynaha uu saxaragu ku gooyay intii uu roogay beledkaasi madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la ku wadeentay si geeka xaragu ku gooyay dumartada ee beledka Xudur kaasoo dhawaan la dhisay gobolka Bakool iyo wayba ku midaya deegaanadii oo ku qabadayaan dhibaatooyinka ku deeray falalku xun ee maleeshiyadka Al-Shabaab iyo dhinaca kale usmeelagaasay ku dareeran howlgalo bileeran oo ka eedan sidii deegaanada ku maqan galanta dawladda Reedlanka naga lahaayay guddiga gabangaabada toddobaadka huriyada iyo wayba kormeerka seedana garoonka banooniga lugta ee Stadium Konis guddiga gabangaabada toddobaadka huriyada Soomaaliya wayba kormeer shaqo ka seedana garoonka banooniga lugta ee Stadium Konis soo dhawaan la ka sameeyay dayactir hoogan kormeerku wayba hogaamiyaha gudoomiyaha guddiga gabangaabada toddobaadka huriyada Soomaaliya ana wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Abdi Xayir Maare wayba qayb ku hayay wasiirada dhalinyarada iyo ciyaarta dalka Khadiija Maxamed Diiri wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beele taliyaalka ciidanka booliska iyo asluubta isaasoo kal mas'uuliyiin kala mas'uuliyiinta wayba booqdeen dhowr qaybood oo ku mid ah garoonka banooniga lugta ee Stadium Konis wayna meelasay isu dhismo u maro ku warbiyay wasiirada dhalinyarada Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiri qaar ku mid ah ciyaartooydii hore ee dalka wayba ku mahadnaqeen wasiirada reedan dhisowku iyo xarunta banooniga lugta ku suubiyan iyo wayba shacab ku qaadanantii wasiirada iyo booswin iyo kaleeto maasho ciidamada Kenya wayba toogadeena dad hubaysanayo weerarey beledka Mandera
wararka kooxda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya sheegay intii weerarka saaray dhimasho dhaawac jeesidiisu ku dhiibaladka Mandera ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya kureed kooxo hubeysan oo meelasay weerar ku jeesidii xukuumadda saraakiil ciidanka ammaanka Kenya warbaahinta in sheegay ciidamada amniga iyo toogasho ka dileen lama kumid kooxihii hubeysnaa oo weerarka ku jeesidii beledka wayna soo sheegay intii ragaasay iyo isku dayeen intii burburiyaan xarumo istiraatiiji oo meelasay ka yaaleen wayna soo kale isu meelasay ka dhimaday hal askari oo ku tirsan ciidamada Kenya iyo dhaawacyo deeri dad rayid wali ma jirto faahfaahinad dheeraad ah la ku saaray weerarkaasi ku dhiibaladka Mandera iyo dib ku dambeeyay balse inta badan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo weerarkaas noocyadaas ku jeesidaasi gudaha dalka Kenya guuliyaal qodobada dhinaca banaanka siinka haynoon wayba kumidaha madaxweynaha dalkaasi Faransiiska iyo wayba soo kale uu soo difaacay istiraatiijiyada faafiyaasha ka horseedo cudurka corona Emmanuel Macron madaxweynaha dalka Faransiiska iyo wayba soo dah ku qaaday intii Faransiiskiisii aadiyana lisu hankanagada doono si tartiib ayaan bilowdaasa Emmanuel Macron iyo wayba intaasi ka daray intii ku bilowgay ko isniinta iyo reedan furayeen hadka dalalkii leeyin dalalka kale siiyo dhinaca kale shaqaytu uso qolanka gobodan sinaan la'aanta ku jarta bulshada Faransiiska dhatiyo dadku ay basaaso kala wada doonaan intii boogadan xubno goosaskii oo idoosha howlgabka hanaasoo iyo hore in ka dhibasho corona dawladda Faransiiska way sheegtay intii loo ogoliyay intii reed lan furo magaayadooyin iyo goobo kale oo aymaysa soo kalwaan loo ogoliyay intii lan safar dalalka Yurub dhinaca kale dalalka Jarmalka iyo Belgium iyo Croatia iyo Switzerland ee si buuxda reed un furo doon xuduudo iyo kaleyn dalalka ee Yurub isniinta geeka guud ahaan way bantaa gabagabeynay warka telefishinka warkan anoo Zahra Suleymaan Sinjeedi astaan kulanta tamsidaasi salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu